madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdi iyo wafdi uu hogaaminayay aad ku guda jira safarkoodii shaqo ay ku tageen washington d c ayaa kulamo muhiima la yeeshay guddida arrimaha dibadda ee aqalka kongareska maraykanka oo uu hogaaminayo mudane greek makis oo ah xildhibaan dimuqraadi oo laga soo doortay new york oo uu helinayo mudanaha dhiggiisa ee ka socda xisbiga dimuqraadiga ah mudane mike oo laga soo doortay gobolka texas waxaa kale oo uu helinayay crane bass oo ah guddoomiyaha guddihoosaadka afrika ee aqalka kongareska oo ah xildhibaan laga soo doortay california waxaa kale oo uu helinayay mudanayaasha kale ah chris smith steve young kim tim barchat brain masty ilhan cumar iyo scott berry dhinaca madaxweynaha qaranka somaliland iyo wafdigiis waxay kulan gaara kula qaateen xafiiska mudane chris smith oo ah xildhibaan ka mida golaha wakiilada ee maraykanka ahna xubinta ugu sarreysa xisbiga jamhuuriga ah ee ku jira guddihoosaadka arrimaha dibadda u qaabilsan afrika waxaa la isla meel dhigay danaha labada waddan iska kaashan karaan ee dhinacyada ammaanka horumarka dhaqaalaha iyo dhinacyada kale sidoo kale waxaa isla maanta wafdiga madaxweynuhu kulan wada jira la qaateen mudanayaasha aqalka sare ee maraykanka ee kalaa mike rodis iyo crin fan oo isaga hooseeya guddi hoosaadka aqalka sare ee maraykanka u qaabilsan afrika waxaanay labada mudane soo dhoweyn in maraykanku xidhiir dhow la yeesho somaliland ugu dambeyn mudanayaal ka tirsan golaha odayaasha dalka maraykanka ayaa gudbiyey una gudbiyey dowladda maraykanka gaar ahaana wasaaradda arrimaha dibadda ee maraykanka mooshin ay xogeeyaha arrimaha dibadda ee maraykanku inuu usoo gudbiyo aqalka sare ee mudanayaasha maraykanka warbixin sanadlah oo xidhiidh caawin maraykanku ku siiyo somaliland iyo inuu sameeyo daraasad ku saabsan iskaashiga dhinaca amniga ee maraykanku la samayn karo somaliland isagoo kaashanaya xogeeyaha difaaca ee maraykanka waa suuban maxamed jaamac buutaan tv ga sahan magaalada hargeysa